ciidamada booliska ee magaalada Hargeysa ayaa dhawaan xabsiga u taxabay Faadumo Siciid Ibrahim oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadani. Faadumo Siciid oo hadda xabsiga laga sii daayay oo kula kulmay hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa ayaan markii hore weydiiyey bal hadda xarigaasi iyo sababta keentay. Xarigu wuu jiraa. Muxuu ahaa khalkhalkana anigu maan gelin waxa geliyay kulmiye iyo taageerayaashoodii. Horta markii ugu horreysa anigu waxaan ahaa kormeere oo waxaan soo kormeeray kormeere guud weliba oo waxaan soo kormeerayay goobaha. Laakiin maxaa ahayd markii ay soo dhawaatay waqtigii la tirinayay baa meelo badan laga soo dhawaaqay oo la yidhi maraaqibintiinii lama hayo. Markaa aniga waxaa la ii diray xaggan biyo dhacay oo la yidhi maraaqibkii wuu ka maqan yahay. Dabeetana xafiiskii baa laygu yeeray, xafiiskan tegay, waxaa laysoo siiyey kaarkii muxuu ahaa maraaqibka wakaas. Kaarkayga maraaqibkaaba laysoo dhiibay. Dabeetna waxaa laysoo raaciyey maxaa ahayd guddoomiyihii ololaha kildi oo laygu yidhi maxaa ahayd kaxee ugu xadgeysaa goobta biyo dhacay labaad miy ahayd waxankaasa oo maraaqibkii ka maqan yahay. Markaa shaqadaydu wax kale ma ahayn, waxa ahayd un bes inaan markhaati ka ahaado codadka oo aan wakiilkii wadani u noqdo. Markii aanu meesha tagnay, horta buuq fara badan baa jiray, dad badan baa meesha guuxayay oo isdaba maraayay. Taasuna maxaad meel wal goob walba caynkaasaba ka jirtay, wax cusub ma ahayn. Guddoomihii wuu kaxeeyey. Maxaa askartii buu ii geeyey kodinka joogtay, wuxuu yiri waxa way maraaqibkii maqnaa bedelkii waan sii daayeen. Guddoomihii goobta joogtay baa la ii geeyey, waxaa la yiri maraaqibkii aad soo sheegteen inaanu joogin bedelkii sii weeyaan. Waxay weydiisay caddayntaydan, caddayntaydanaan u dhiibay oon ku yidhi waa kaa. Guddoomihiina wuu markhaati furay inay dee wadani soo dirtay oo aan ahay maxaa ahayd maraaqibka bedelkiisii. Kursi bay fadhiisisay oo ay laba maraaqib oo kale ay fadhiyaan. Waxay tiri halkaa fadhiiso, waxay tiri sanduuqii waan furaynaa, tiradiiban markaa maxaa ahayd in eegina anuu sanduuqan ka saaraya, inantaasuna way ku dhawaaqaysaa, idinkuna waad qoraysaan. Seeran amar cusub baa yimi, haye waxaa lanagu yidhi xira, haye ma sidaas ahaa, no problem baan idhi. Stationkii dhexaa lay geeyey, dabeetna maxaa ahayd waa lay booking gareeyey, waa lay xiray. Goobta xisbiga kulmiya ayaa codkiisu ku badnaa, Faadumo Siciidna khalkhal bay meesha sidii ay u geliso oo codkaasi u gubto. Hadda weedha sidaa oranaysa maxaad ka leedahay? Waxa weeyaan hadii horta wuxuu qof haddaad og tahay inuu qof khalkhal kaa gelinayo wax adigu aad u badan tahay, sidii aad amniga adigu u sugi lahayd baabad adigu maxaa ahayd qabanaysaa? Haddii ay isleeyihiin meesha idinkaa u badan Faadumo waa idinka khalkhal gelinaysa, iyaka waxa u fiicnaydba inay yidhaha waa daaya inakaaba u badane waxay qaban karaysa, waxay qaadi kartaba ha qaado. Laba askari inta gudaha la geeliyo la yidhaha warba ilaaliya ale sarkaal dhan baa ku jiray, sarkaalka ay aaminsanaadaan inuu isaguna maxaa ahayd meeshii sugayo. For what reason ba iyakiiba khalkhal sii geliyeyba meeshii? Faadumo Siciidin, waxay dad badan isweydiinayaan, markii hore muraaqibiin baad qorateen, muraaqibiintiina meesha joogay, muraaqibka halkanaad adigu tagtay ku qornaa ee ka baxay muxuu ahaa, bal halkaa tafsiir yar bixi. Wallaahi de horta anaku ismaan weydiin muxuu xaggee buu tegay iyo waxaankaas, waxa weyn xaaladdu markay degdeg kugu tahay de waxa weyn meesha buuxi un. Waraysigani ay telefishanka eryar siisay Faadumo Siciid oo aad u dheer kala soco 8 fiidnimo telefishanka eryal. Badri Koosaar Maxamuud, telefishanka eryal, Hargeysa.